Odayaasha dhaqanka gobolka Gedo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee magaalada Bardheer ee gobolka Gedo ayaa ugu baaqay dawladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha xuquuqda insaanka wax ka qabashada falalka amni darro ay ku hayaan ciidamada Kenya shacabka degan deegaanada gobolka Gedo ee Soomaaliya. Inay eedi doonto Soomaaliya way istaqaanaa, Kenya way si qaanaana inay eedi doonto aad baan u filayaa. Waxaan markii hore u tacsiyeynayaa dadka Soomaaliyeed oo birmageedada ah oo lagu xasuuqahayo maalin walbana ayaga iyo xoolahooda diyaaradaha lagu garaacayo ciidamada intay soo gudbaan ay qabsanayaan waxna nolosha ay kula tagayaan waxna ay dilayaan oo xitaa marka la dilayo si aadnimada ka baxsan loo dilayo arintaas aad iyo aad baan uga xunnahay waan baareynayna waana ka jawaabi doonaa waan u diyaar garoobayna hadii aan laydmo dawladda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa ha soo gurmato dadka ay u dawladeeyneysa ama ay dawladnimada ku heshay ama hadda ay rabto inay dib doorasho ugu hesho waa dadka gobolka Gedo ama Jubbooyinka oo muxuu ahaay badoodi la dhacay oo ayagina hadda la leenahayo la gumaadahayo dacatiyada ay ku hayso Kenya Soomaaliya ay ku haysa gaar ahaan gobolka Gedo maalinkii ciidamada Kenya ay soo galeen gobolkan Jubbaland ay soo galeen oo maaratay 2012kii ahayd ilaa waqti haadirkan oo 2020ka ah Kenya waxay nagu haysaa dhibaatooyin fara badan oo naf iyo maal bale bay nagu haysaa geel waxay laysay 500 oo halaad oo geel ay laysay ragna dadna waxay laysay 300 oo qof oo ay u dambeeyeen 3 qof oo hadda afduubteen iyo ninki ay dileen iyo 3 qof oo kale oo ka horeeyay baa u dambeeyay waxay ku laayeen tarako oo noo jirto 40 km rag iyo geelba waa ku laayeen waxay ku laayeen faafaxduun kaarayaal baa la mariyay rag baa kaarayaal la mariyay xoolana xabad baa lagu laayay waxa ku xigtay garilay baa ku xigtay waxa kale ku xigtay cawsquurun baa ku xigtay waxa ku xigtay buusaar baa ku xigtay waxa ku xigtay dhamasa ku xigtay waxa ku xigtay meesha la yiraahdo eelcada ku xigtay eel guduud baa ku xigtay daaiman Kenya diyaaradaheeda iyo ciidankeeda waxay nagu hayaan duqeyn cajiib ah ay nagu hayaan oo naf iyo maalbo lagu laayay waxaan ummada Soomaaliyeed meel ay joogaanbo ama dawladaha qaramka midoobay qaramada midoobay u sheegaynaa in maaragtay Kenya ay dhibaato xun ugu hayso hadii dhibaatadaas aan laga hortagina dhibaato kale ayay horseedaysaa waa gagsanay hadda waa gagsan weynay Kenya waxay sabayn lahayd sabays weyna ku dhex jirtaa in aan aadam male ah oo dagaalada adduunka mamnuuc ka ah qof aan hubaysnayn in la iska dilo la qafaasho caruur 12 sano ka yar la dilo waa wax mamnuuc ah caalamka oo dhan laakiin waa doon dhergey wax kor yimaadaan jirin waxaan baaq u dirayaa dawladda Soomaaliya markii hore dhagaab ku filan baan leenahay gudaha Kenya ee NFB dhulka ay gubeysato ayaanu gelayna anagoo nooc walba wadana hubka diyaaradaha dhulka soo dhiga waanu haynaa walow ina aad u tiro badnayn waxaanu u sheegaynaa dadkaas ayagu neeg diyaar garoobaan dawladda Soomaaliya waxaan leenahay muddo dheer bay marahayaa dagaalka laba dowladood ay ku dagaalameen dhacdadii ugu dambeysay ayaa waxa ay ka dhacday dureedka magaalada Ceel waaqee gobolka Gedo odayaasha dhaqanka ayaa dawladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in baaritaan lagu sameeyo xasuuqa ay geysanayaan diyaaradaha ciidamada Kenya ciidamada dawladda dalka Kenya ee madaxweynta u jooga Soomaaliya ayaa waxa ay sameeyeen duqeymo aan loo meeldayn taas oo dhimasho iyo dhaawac u geysatay shacabka deganada gobolka Gedo ee Soomaaliya.